kulanti waxaanu wanaagsan xisaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasto aad dunida ka joogtaan waa saxaafi filim si wararka ugu dambeeya arrimaha Bollywoodka ee waxaa lagu dhaginayaa filimka Tanhaji The Unsung Warrior oo Ajay Devgan hoggaamiyaha kale ka yahay lana filayay in bisha Janaayo 10keeda sanadka 2020 ka tiyaatarka dalkaasi India la saaro hadaba waxaa ku dhigan bulshada loo yaqaan Koli bulshadaasi waa bulshada asal ahaan uu ka soo jeedo shakhsiga ee Tanhaji ee filmkan taariikhdiisa laga sameeyay waxa yiraahdeen waxyaabo badan ayay marin habaabiyeen cidii filmkaasi qaabeynaysay sheekada meelaha ay ka qaldantahay waxa ka mid ah abtirsiya ahaan ba waa ay wareejiyeen waxay ka dhigeen nin reer Maraafiya waxana ay u bixiyeen biiraadeen kashtariya Mahdu Koli ma habi yiraahdeen in Tanhaji nin kashtariya Mahdu Koli ama abtirsiyiisu ma galo ee abtirsiya oo saxan waa inay filmka ku soo daraan hadii ay sanahayn dacwada waxay naga taalaa biiraadeen Delhi High Court ee magaalada caasimadda waa dalkaasi India Central Board of Film Certificate waa halka filimada laga xaqiijiyo lagana hubiyo in waxan filmka laga sameeyo ama taariikhdiisa ay qaldaneen ama isan bulsho bulshooyinka ka mid ah daawac u geysanaynin ayaan ilaa hadda ka jawaabin waxay yiraahdeen waxaynu ku codsanaynaa in filmkaasi Tanhaji The Unsung Warrior aan la sii daynin dacwad ayaynu u haysanaa abtirsiyaha waa inay soo saxaan biiraadeen directorka iyo cidii filmkaasi qortay sheeka ahaanba meelo badan ayay qaldeen waxana aan ka codsanaynaa biiraadeen in filmkaasi 10 bisha ku soo aadan la rabo in la sii daayo ee 2020 uusan gudbin ilaa hadda way iska indhatirayaan sida la sheegay Central Board of Film Certificate oo halka xaqiijin lahayd in dacwadan ay ka keeneen bulsho weynta reer Koli in filmka Tanhaji inay jirtay in kale dadka qaarkiis waxay leeyihiin way iska indhatirayaan laakiin haddii ay maanta u gudbiyeen maxkamadda sare ee magaalada Delhi dacwadda waxaa suurtagal ah in Central Board of Film Certificate in la soo waco laguna wargeliyo in ay filmkaasi hagad geliyaan laguna daro abtirsiyaha saxda ay codsanayso bulsho weynta Koli community hadaba Ajay Devgan iyo filmkiisa Tanhaji The Unsung Warrior waxaa suurtagal ah inay xogaa caqabad ku noqoto hayeeshee sheekadan ee abtirsiyaha ay keeneen qabaa'ilada loo yaqaan Koli waa isxiyeen asal ahaan ninka waxa waa nin military ah waxaana uu ka soo jeedaa Shivaji ninka waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin aad iyo aad u ixtiraamaan balse magaca filmka qaabka ay ugu jileen Ajay iyo cidii markaas filmka la qaabay sabab ay wax badan ka qaldan yihiin ee bulshadana ay markaas codsanayso in la soo xoto taariikh ahaan magacan iyo sida uu abtirsiyihiisu ahaa ninka yiraahda Tanhaji hadaba daawadayaal waxaynu sugnaa waxaynu qoraysaa dawaabta ay bixin doonaan Central Board of Film Certificate in maalmaha fog inagu soo haya ama suurtagal ba in dib loogu celiyo filmkan in Ajay Devgan iyo tiimkiisa iyo qaabka ay u soo sameeyeen iyo magacyadii ay markaas hore soo geliyeen in wax laga beddelo mise suurtagal ma tahay in la iska indhatiro in bulsho weynta reer Koli dacwadan ay gudbiyeen oo la sheegay in maxkamadda sare ee magaalada Delhi ay haatan u gudubtay oo ay ku codsanayaan in filmka Tanhaji la hakiyo sida la wada ogsoonayay filmka Tanhaji waxa uu qorsheysan 10 bisha in Janaayo ee 2020 ka tiyaatarka dalkaasi India la saaro sida Ajay uu hore u sheegay cidii filmka la qaabay sababta wadiyar inta siyaan barnaamij ku soo gabagabeynaya halkaad ka daawanaysana waa saxaafi filmis.